kulan adag lagu jiro shir gudoonka golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina ay ku wadaagayaan asxaabta xisbiyada mucaaradka oo iyagu isbahaysiya iyo sidoo kale xisbi xaakimka talada dalka iyo ee kulmiye oo xisbiga kulmiye uu jagadaasi ugu soo taagay inuu shanta sare ee soo socota uu hoggaamiyo shir gudoonka yaasiin xaaji xiri faratoon halka xisbiyada mucaaradka oo isbahaysiyana ay booskaasi u wadaan cabdirasaaq khaliil haddaba qaar ka mida bulshada magaalada ceerigaabe ee xarunta gobolka sanaag oo ka mida bulshada reer Soomaaliland ee sida dhow ula socotay guuxa shir gudoonka golaha wakiilada Soomaaliland ee ay loolanka adag ugu jiraan asxaabta xisbiyada mucaaradka oo isbahaysiya iyo sidoo kale xisbi xaakimka talada dalka haya ee kulmiye ayaa bulshada magaalada ceerigaabe oo qaarkood la hadlay telefishanka badda cas waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan shir gudoonka golaha wakiilada Soomaaliland iyo cidda ay isleeyihiin uu ku haboon yahay agas xildhibaan maxamed guray run saad u artaa loolanka loogu jiro shir gudoonka golaha wakiilada qofaas leedahay musharaxiinta u kala sharaxan isbahaysiga iyo maxaafidka ayaa keeba ku haboon bismillaahi raxmaan raxiim horta waa mahadsan tihiin rayigeyga haddaan ka dhiibto shir gudoonka golaha baarlamaanka ee waqtigiisii haddeer aada mooddo in madaxweynuhu la meereysanayo waxaa aniga igula habboon cabdirasaaq khaliif sababo badan aawadood lama laha falatoon waa xun yahay laakiin shaqada baa lagu kala wanaagsan yahay arrimaha dibadda iyo sheeka taiwaanti iyo arrimaha qaranka u baahan yahay isba ayuu ku wanaagsan yahay arrimihii dibadda cabdirasaaq khaliif waa nin hanan kara ku habboon maanta in loo dhaariyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee cusub marka madaxweynaha waxaan ka codsan lahay inuu waqtigii u qabto fadhiga la dhaariyo isagay ku xidhan tahay meel laga haystaa dargaran mayno waqtigiina waa muddo dhaaf qarankuna deema baarlamaan la-aan karayo si deg dega madaxweynaha waxaanu sheegaynaa inuu uu qabto kulankii baarlamaanka uu isugu yeeli lahaa loo dhaarin lahaa shaqooyinka shir gudoonka la dooran lahaa aybaha badda cas t v aada baan u salaamayaa aragtideeda markaan ku soo dhawaado anigu shir gudoon ahaan cabdirasaaq khaliif ayaan taageersanahay maantana haddaan meeshaa tegi lahaa codkayga isaga ayaan siin lahaa laakiin waxa weeye kolba waynu sugaynaa muddada dastuurka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya wuxuu ogol yahay inuu bil haysto bisha gudaheeda dee waxay la tahay in la dooran doono shir gudoonka marka anigu kolba waxaan taageersanahay isbahaysiga labada xusbi qaran waxaan u arkaa su-aasha aad weydiisay suxufi saciid muuse qurbaawi in shir gudoonka golaha wakiilada jamhuuriyadda soomaaliland uu xaq u leeyahay ama yacniga uu ku qurux badan yahay in loo dhiibo oo loo doorto weliba si weliba loo haneeyo yaasiin xaaji maxamuud xiir faratoon waayo ninkaas waxa weeye waa nin mas-uul ah oo mas-uul soo noqday oo lasoo tijaabiyey cabdisaaq khaliif laftiisu waa nin lasoo tijaabiyey soo shaqeeyey laakiin yaasiin xiir faratoon waxa uu kaga wanaagsan yahay ninka la yidhaahdo cabdisaaq khaliif waxa weeye waa nin waayo araga oo wasaaradda arrimaha dibadda ka soo shaqeeyey waana diblomaasi taana waxaan aaminsanahay marka uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda soomaaliland in isbeddel uu ku iman doono siyaasadda arrimaha dibadda adeeg lagu jiraa hanashada kursiga shir gudoonka iyadoo xala jooga mid ka mid ah dhallinyarada magaalada ceergaabo abastor soo dhow waan abastor sidaad u aragtaa runtii shir gudoonka loolanka lagu jiro iyo ciddaad sileedahay way ku habboon tahay jagadaas bismillahi raxmaan raxiim horta waa salaamayaa warbaahinta badda cas t v-ga iyo shaqaalihiisaba laba shaksi kala dooran mayna laakiinse mabaadii baynu kala dooranaynaa mabaadida shacabka soomaaliland ay u codeeyeen waa mucaarad in xisbiyada mucaaradka ahi ay qabtaan aqlibyadda golaha wakiilada si ay u timaado isu dheelitir xukuumadda ah marka anigu waxaan aaminsanahay in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ixtiraamo shuruucda iyo qaanuunka waddanka aanu la meeraysan golaha wakiilada fadhiisiyo soddonkiisa xildhibaan uu ku helay golaha wakiilada inuu imaansado waxay u gooyaan xildhibaanada faraha badan ee aqlabiyadda mucaaradkana aan la cabudin marka waxaa ku habboon maanta in uu hogaamiyo golaha wakiilada cabdisaaq khaliif axmed nin baa tartamaya oo isku beelka soo jeeda marka hore laakiin anigu ray ahaan markaan rayigeyga aan ka hadlo waxaan taageersanahay oo aan isleeyahay maanta uu ku habboon yahay ninka la yidhaha cabdirasaaq khaliif waayo da'yartaa qurux badan inay shaqayso da'yartaa qurux badan inay caqli cusub ay dalka ku soo kordhiso anigu waxaan ohan lahaa waayeelku ha nasteen
wixii waayeeli ee horena usoo shaqeeyey ha nasteen. Cabdirasaq Khaliif waa nin daayar, waa nin dhallinyaro ah. Saad u aragtaa loolanka loogu jiro jegada shirgudoonka, yaa is leedahay xilligan ku haboon inay baarlamaanka iska dhex doontaan? bismillahi raxmaan raxiim. Ni arrinkaa haddii aan raygayga ka cabiro, waxaan odhan lahaa arrinkaas waxaa u qalma ama mudan ninka laada Cabdirasaq Khaliif oo ka soo baxay xisbiga Wadani. Waxaan odhan lahaa deferator waa oday weyn, waxa weeye maskax furan iyo caqli furan baa loo baahan yahay. Waa xilligii jiilkii dhallinyarada, Cabdirasaq waa dhallinyaro ugu dhow. Waxaan odhan lahaa tanaasulan xisbiga kulmiye maadaama oo laga haysto shirgudoonkii oo 20 la haysto, iyaguna ay 30 haysta, waxaan odhan lahaa 30 inay imaansada sidaana Cabdirasaq Khaliif loogu dhaariyo shirgudoonka. Waana muddo dhaaf, waxa weeye habsana hadda waa lagu jiro xilliga shaqooyinkoodii qabsan lahaayeen baa la joogaa. Marka cadaadiska la saarayo iyo bresharka xildhibaanada la saarayo ha laga dayaqoon lahaa fargelintana waxyaabaha macnaha liddiga ku ah doorashada, hadday tahay shirgudoonka iyo waxaas iyo xildhibaanada, in fargelinta laga ilaaliyo oo si qiimo yaqaayo lah usoo dhammaatay, sidii qiimaha yaqaayo lahayd ee sharafta badneyd ee markii hore usoo dhammaatay ay iminkana ku soo dhammaatay noqoto runtii mid laysla waafaqo oo dhaxalkeeda cidda dhexlaysa waa innaga wanaageeda iyo imaanteedaba. Haddaan nahay dhallinyarada, waxaan rajaynaynaa taas shirgudoonka keliya hadhayna inay runtii si sharaf iyo qiimo leh usoo dhammaato. Siciid Muuse Faarax, telefishinka badda cas, magaalada Ceyrgaab.